الفيروس زرق وهذا غير هو اول في السنة وفي الله انه كيف قاطع ويجب ان كنت شقدي يوم حوا هاي شيء مسؤولية دي ما دي ناي هاي هل كان مدرس وزير وحد يار نوع هو كا وحياه يري يرى يكون دي ناي لو marka hore waxaan rabaa inaan umhad celiyo taliyaasha iyo saraakiishii suurtagelisay in aan caawa halkan isugu nimaadno iyadoo tababarkii la idin soo gabagabeeyeyna aan halkan isugu nimaadno marka labaad waxaan idinkugu imid inaan idin caddeeyo inaan raalli ka ahay shaqada halkan ka socotay waxa kale oo idinkugu imid inaan idinla dardaarmo waxaan marka hore idinkaga mahadcelinayaa inaad tihiin wiilal soomaaliyeed oo u soo istaagay inay qarankooda difaacaan aaminay inay cadow ka xoreyn karaan raba sidii kuwii xorriyadda dhaliyey in dadka idinka dambeeya aad uga tagtaan nolol ka wanaagsan tan hadda idinku aad ku jirtaan anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo kan dowladda waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo inaad dhiiggiina soo qadinteen si aad dalkiinna u xoreysaan waa mahadsantihiin caawa waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinka idinku xiran tahay sababta waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaas soo qaaday waayahan xaradan waxaa ka socday tababare isdaba jooga dhalinyaraa idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka soomaaliyeed nabad ku nool yihiin idinkana kuwaa idinka dambeyn doona laakiin waqtigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii dowladda soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna inay soo xeegaysanayaan cadowgii dadka soomaaliyeed dhibaateynayana uu daciifayo wiilashii halkan ka tegey oo iyagana aan ku soo salaamay oo idinka horreeyey shaqadooda way ka soo baxeen meelihii ay tageen iyagaa haaya dadkina nabadii ku loolihiin idinkana sidaasaan rajaynayaa iyo si kasii fiican waxaa kaloon rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in dowladdiinnu idin garab taagan tahay meesha aad tagtaan aan laydinku ilaawayn biyaha laydinka daba qaadi doono mushaarkiinna bil walba aad helaysaan xaquuqdiinna caafimaad la sugi doono laydinku ogaan doono meesha xaquuqdiinna la sii hagaajin doono haddii ilaahay yiraahdo waa laga baxay waqtigii askari soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn waa ku dadaalaynaa xuquuqdiinna oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan
waalaga baay waktigi askarta ciidanka iyo dawladdooda loo dhaxeyn jiray waalaga baay waktigi dad la idin soo mar jiray nidaamku waa idin degsan yahay shaqada waa idin socota idinkana waxa la rabaa cadawga inaad sii riixdan ilaa aad ka ciribtiraysan annagana waxaan la ka rabaa xuquuqdiina inaan sii wanaajin ma aha inaad weysaan waxaa la rabaa inaan sii wanaajinno markaan arko wiilal soomaaliyeed kowdii habeennimo oo diyaar garoobay waxaan keliya ku qancaayaa dalkeenna inuu rajo leeyahay waxaan keliya oo aqbalayaa in waqtigii farxadda ay soo dhowdahay waxaa keliya oon aqbalayaa in mustaqbalkeenna uu soo wanaagsanaanayo waxaa keliya oon aqbalayaa in soomaaliyadii loo soo ordi jiray ay soo dhowdahay waxaa kaloon caawa xaqiiqsanayaa wejigiinna markaan arko mar labaad inaan ku soo celiyo inuu muuqdo iftiinkii soo laabashada wixii la dhihi jiray libaaxyadii afrika ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaaradda afrika wuu ka tilmaanaa wiilasha soomaaliyeedna afrikada kale way ka tilmaanayeen dunidana waa laga yaqaanay wiilashii idinka horreeyey oo halkan ka tegay meelihii aan geenay iyo idinka iyo tallaabooyinka dalka ka socdo ciidamada xoogga dalka ay ka shaqaynayaan marka aan arko hooyo walba iyo aabbo walba oo soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed waxaan ku dhiiran karaa inaan idhaahdo adkaysta guushiyaa soo dhow idinkana waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu